dooxada ceelal ee degmada ceelbaha ee gobolka Sanaag ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyay shirir weyn oo muddo 20 cishaa uga soconayay beesha reer Faatax iyo Bahwadaagtooda. Shirkaas oo beesha ay ku doorteen Isin iyo Caaqil. Ugu horreyntii waxaa akhriyay qodobadii ka soo baxay shirkaasi Axmed Aadan Cabdi oo ka mid ah waxgaradka beeshaasi. Ko in beeshu ay jiif Caaqil u dooratay Caaqil Axmed Maxamed Finde. In beesho ay sidaasi oo kale dooratay Isim. Isimkaasoo ah isim beeleed beesha reer Faatax iyo Bahwadaagteeda. Saddex, waxaa shirweynuhu isku raacay in magaca isimku uu yahay Garaad, loona doortay Garaad Cabdikariin Maxamuud Cabdi Faatax. Afar, waxaa beeshu isla qaadatay in caleemasaarka Garaadka iyo Caaqilka ku qabsoomaan muddo 50 casho gudahooda, lana soo cayimi doono madasha iyo maalinta la qaban doono. Shan, in beeshu ay yeelato xeer dhaqameed qoraal ah oo ay Caaqilka iyo Garaadku saxiixaan. Dhanka kale, waxaa goobta ka hadlay waxgaradkii ka soo qayb galay xidhitaanka shirka. Waxaanu leenahay insha allahu tacaala ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu weydiisanaynaa labada mas-uul oo xigal xilka loo igmaday oo beeshu ay maanta ku aamintay mas-uuliyaddoodii iyo xilkoodii iyo maamuuskoodii iyo karaamadoodii in ilaahay subxaanahu watacaala uu garabkooda galo, in ilaahay subxaanahu watacaala uu la garab galo oo uu garabkooda galo. Sida aad u magacowdeen baanu annana idinla magacaabanay. Garaadkana waa la wadaagaa, waxaa laga yaabaa Caaqilku inuu yahay isagu reerka Bahwadaag reer Faatax, laakiin Garaadku waa dhaafi doonaa insha allahu tacaala, dad badan ayuu gaari doonaa. Sidaa laga hadlay waxaanu aad ummadda mandaqada ugu baaqaynaa horumarka iyo nabadgelyada iyo tashiga in dhammaan laga wada shaqeeyo. Garaadkii guuluursan geli waa kiisii kawo waa Garaadkii beesha reer Faatax. Waxaan leeyahay waxay la tahay doorashadu waa wax dhaqana oo soo jiraa, waan idin ku hambalyeynaynaa. Sidaa aa u doorateen Garaadka iyo nabadoonka baanu haddaan nahay ka soo qaybgalayaasha idinla dooranay. Beesha reer Faatax oo dooratayna runtii waa idinla dooranay, waa idinkula jirnaa oo Garaadku waa Garaad waa ka weyn yahay oo ninku mar hadduu isim yahay nabadoonka kaliya idin noqon doone isimka Soomaaliya oo dhan ba idinla wadaagta. Annaguna waxaan ahay xigtada cid idin xigto waa idinla wadaagnaa. Iyagana waa soo dhoweynaynaa oo Garaadka Garaad Cabdikariin iyo Caaqil Maxamed Axmed Maxamed Finde annana waa soo dhoweynaynaa. Gaar ahaan aniga waa saaxiibaday labaduba oo Garaad Cabdikariin iyo Axmed Maxamed Finde labaduba muxuu ahay waa garbahaygii. Waxaana gabagabadii madasha si wada jira u soo xiray Caaqil Axmed Maxamed Finde iyo Garaadka guud ee beesha reer Faatax iyo Bahwadaagtooda Garaad Cabdikariin Maxamuud Cabdi Faatax. Garaadba halkan laga dhawaaqay Garaadku waxaa waa Garaad Soomaaliyeed mid saydgeli ama xarkooda ka soo qaad. Wuxuu ku dambaynayaa inuu dadka isu keeno dhulka daliiluhu ka jiraan iyo waxyaalaha kala daban ee warsajada dhexdiisa ka badan inuu buuxiyo. Aniguna nabadoon baan qaybtooda war ka qaadanayaa. Beeshu xilka ay ii dooratay anigoo aan isa sharixin, iyagu ii garteen in Ilaahay igu asturo mas-uuliyaddeeda, baan mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay ka baryaya kuna ducaysanaya. Waxaa intaa ii dheer insha allahu aniguna waxaan isku dayayaa inaan ku hogaamiyo beesha cadaalad iyo diin iyo wadatashi iyo insha allahu ma garanaysaayey horumar iyo tadawur loo siman yahay.